إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فدينا ولا ليال وحنكو إشارينا دور قضب وأنو أركي مهم حلقة أنو تشوقنا قضب بدأ سو أرهم بدن أي سببين هسا أعطي وحا سببين بان ربا إنان هل كان فدينا غيبتو غوريس وحكا لهو محايري شيق الله سببه iy shayga wax sababa wa in la isku xira da'wata muhammad ibn abd al-wahhab rahmatullahi ta'ala alayh oo aha caalim kamid aha culimadii hore islaamka qarnigi 12aad ee hijriga soo baxay oo da'wadi nabi muhammad alayhi salatu wasalam u heeliyay iyo dariiqadii salafka muhammad ibn abd al-wahhab wuxuu aha aqeedihiisu maxay ahay ma khilaafsanta aqeedii saxaawada iyo tabiiciinta iyo aaymada diinka ay kamid ahaayeen afartii aaymo ee madaahibta miyuu khilaafsan masama waa ka duwan yahay bal maxamed cabdiwahaab iyo qaybihiisa iyo wax ku tacalluqa ayaan fadhigeenaan qaybta ugu horeysa kaga hadlayna ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu inoo ogolaado oo inoo idmo marka maxamed ibn cabdiwahaab iyo dacwadiisii iyo tacriifkii iyo siiradiisii iyo aimadii difaacday iyo shubahaadka lagu soo arooriyo iyo lafdiga dadka in lagu idlaaqo wahaabiya ma wax saxa ayaan fadhigeenaa qaybta hore wax ku ishaarana wax ka mid ah tacriifka ama siirada maxamed cabdiwahaab intaana u gelin wax yar ka hor waxaan ishaarayaa oo tilmaamayaa walaalayaal xaaladii jasiir alcarabiya ama meeshii loo yaqaanay najdi xaaladeedu maxay ahayd maxamed ibn cabdilwahaab sheekhaasi caalimka dacwadiisa ka hor xaaladda dhulkaasi maxay ahayd xaaladdaasi waxaa tilmaamay labadii taariikhyahano ee dhulkaasi u dhashay xuseyn ibn qanaam alaxsaai oo dhintay 1225 iyo cuhmaan ibnu bishr oo asaguna dhintay 1290 ayaa ishaaray xaaladda ay ahayd jasiira alcarabiya gaar ahaan dhulkii najdi loo yaqaanay oo ah dadkii waxay leeyihi kasoo dhexgalay dhinaca caqaa'idka iyo cibaadaadka dhulalka islaamka xataa iyo xataa gaar ahaan carabta wa khaasatan dhulkii la oran jiray najdi maaragtay dadku ay garanayeen maxaa yeelay labada aaimo dhulkaasi ku dhasheen wayna garanayeen waaqaca ay dadka ku noolaayeen ibnu qanaam raxmatullaahi calayh dacwada maxamed cabdiwahaab wuu la caasiray yacni wuu la noolaay wuu soo gaarayba oo dowrkii maxamed ibn cabdiwahaab uu soo gaaray raxmatullahi calayh iyo makaanadiisii uu dadka ku lahaa walidaalika xaaladdiisii uu hadba xaalad kale oga guuriyey ayuu taariikhdiisa aynu arki doono taariikh ibn qanaam loo yaqaano aynu wax yar ka soo qaadanaynaa ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu inoo ogolaado maxaa yeelay ninkaasi waa nin la kulmay dacwadii maxamed ibn cabdiwahaab waagay bilowga ahayd walidaalika kitaabkiisa taariikhda ayuu dhinacyo badan oga hadlay oo taariikhda dacwadaasi ayuu qaybo badan ka soo qaatay sidaa daraaddeedna wuxuuba uga guuray dhulkiisiiba dacwada darteed magaalada axsaa la oran jiray wuxuuna u guuray magaalada la oran jiray darciya dhulkuna dhulkaas dhammaan hadda waxay ka wada tirsan yihiin mamlakata alcarabiya sacuudiya boqortooyada sacuud carabiya halkaasuuna ku dhintay darciya taariikhyahankaasi raxmatullaahi calayh mithaal ayuu tilmaamay inxiraafka dhinaca caqiidada dadka uga dhacaya gaar ahaan najd walidaalika waxyaalo badan bay caabudi jireen sida qabrigii zayd ibn khataab oo cumar ibn khataab walaalkiisa oo dagaalkii xarbu ridda xilliga abuubakar asidiiq ku shahiiday oo ku dhintay qabrigiisa intay waxyaalo badan ka dul dhiseen iyo quba ayay halkaasi soo siyaaran jireen oo ay caabudi jireen oo baryi jireen shardigana ka xiran jireen meel u dhow riyaad oo ah caasimadda boqortooyada sacuudiga hadda qabriga agtiisana qubuur kale oo saxaabada nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waagaasi riddada dagaalkeeda lagu dilay oo ku shahiiday agagaarkiisa intay ka dhisteen ayay halkaasi shirki ugu samayn jireen ilaahay tabaaraka wa tacaala iyagoo baryaya qabuurtaas qabuurta iyagoo baryaya oo u nadiraya oo barakaysanaya oo ilaahay sukadiisa tawasulaya arrintana intaa kuma ekaanba qubuur keliya xataa waxay u gudubtay geedihii iyo dhagaxaantii iyo shayaadiintii inay barakaystaan oo axmoodaan ilaahay ka sokoona ay markaasi waxayaan taasna towxiidkii nebi maxamed ee 13 sano ee ka badan maka ama in ku dhow ama ahba uu maka almukarama kufaaru quraysh ku baryey iyadoon salaad iyo xaj iyo soomtoona uusan jirin
تاريخ من قال أريمه هاسو يشاجي وحنا أريمه هاسو أيو تسجيلي رحمة الله عليه وكذلك وحاك قدم بابن بشر عثمان رحمة الله تعالى عليه أحداث بني الدعوي تربضا أيو هلالي وسو جاري وأريمه هاسو كده دعي دولك مارك تي مسلمين تا أريمه هاسو جلي انحراف حق عقديك يمارك السلوك جابه سيدات دراد أيضا أرنتو سيدات هاي oo arrimahaasi aynu soo sheegney caqiidada faasidka ay xarakeynayaan oo dhaqdhaqaajinayaan ee nimanka masalixda gaarka ah fiirsanaya iyo mashaaiqta dariiqooyinka ayagoo aan fiirineyn caqiidada saxda ah ee saliimka ahayd ee nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam laga dhaxlaya aaymada islaamka ayadoo arrintu sidaa tahay oo dulmigaas iyo qubuuraha la barakeysanayo iyo maaragtii geedahaasi la barakeysanayo iyo jimankaasi la barakeysanayo ee wax la mooday ee caruurta laga baryay ee ilaahay qeydka wax loo gowracayo ee loo nadirayo ee ilaahay qeyrkii la tawakkulayo ee maaragtay la ictimaadayo waxyaalahaasoo dhan markuu arkay maxamed ibn cabdul wahaab geeradiisa way kacday raxmatullaahi tacaala calayh halkaasay ka dhaqaaqday dhaqaaqiisii xagga dacwada isagoo gudanaya risaalada ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddan uu usoo dhiibay isagoo fulinaya cilmiga uu bartay waxyaalaha uu amrayo maxaa yeelay wuxuu arkay maxamed ibn cabdul wahaab raxmatullaahi calayh cilmiga إن وكحريره عملك لا بد هذا العلم البريطاني وأنا كعمل فشاه عمل فرق أنا وحكم إذا حمانتين أخيبتيد وأنا جندتك وشيكتيد ولذلك علي يسلف كي إن بدنا وكم إذا وحلا جسوا جوريي إن علم جو مركات بريطيد وتلفون تلفون وحقدر يا عملك عملك هادوس وسويش وابن علم جو جوريه أو معناه هذا طاي علم جا أتقن هذا كعمل فرين علم جا سجى وباء يدباتك ونغنيه هل كاسو كان بقاري محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله تعالى عليه الصقو امانه غدنيه ددك وخياله لا قريينه او سو موجينيو او واضحينيا وخياله واجب كو اسغا دوشيسنا غدنيه او اه اريمه اسلامكا تاسو دد بدل اي دايعين حالد ددكنا اي نقطي ان هدي الا كون الشركيات ايغو مودين عقيدته كميتahay اما اوامرته دينته اي كميتahay ايغو هدان حقيقه غرانين او مساكين لدغاي اي ايهين culumada intifaaca gaarka fiirsata iyo masalixda gaarka iyo kuwa jaahiliinta laakiin ismooda inay wax yaqaanaan amarkii iyo arintii dacwada maxamed ibn cabdulwahaab shaati kale u geliyey kuwaasoo dadka markii horeba ka fasaadiyey ictiqaadkoodii kana leexiyey fahamka xaqiiqa ahaa ee xaqiiqada ku dhisnaa ee sharaa'icda islaamka wadooyinka islaamka maxay u bedeleen waxay u bedeleen inuu diin cusub la yimid لأن وحي سليين هدي أرنتو إنكراي أي كرة عن عمل أي قصة نيسا وحي ليين أول بوان كرة عسنين أرنت أن أمر يسنة ما محمد عبد الله مركو يمد بعد حق قرط أيقو علضة كعب سنة أي عداود أموتشي أن دعوة الصح ذا هاي دعوة السلفية لو يقاني أيقو أرهم بضن ينكراد ينكراد كله يمد أيقو مركاسي وحي أود هايين سكودري أرنت أصنع عيب ما أهن أو حلا ليا ما أهن محايل أرنت كستوع عصب aya arimahaasi la kulanta oo ayagu waxay ku hayeen ama ay ahaayeenba inna wajadna aabaana ala umma aabayaasheen baan dhaqan ka soo gaarnay wa inna ala aatharihim muqtadun aabayaasheen dhaqanka ka soo gaarnay maana ku dayanayna oo raacina wax kale raaci mayna waa taqliid indala halka ayagu cuskanaya ayay maxamed cabdi culad muujiyey raxmatullahi tacaala calayhi asagoo qiirada muujiyey inuu islaamka u gargaaro xaqan u muujiyo ilaa yowmina haada ma keenin hal fandhicila qalinka caaridiisa ama ciddii wax la-eg oo caqiidada saxda ahayd ee nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka tegay a'imada islaamkuna ay soo gudbiyeen ay saxaabadii maxamed caleyhi salaatu wasalaam u horreeyeen wax uu ku khilaafay ilaa hadda maysa keenin nimanka durqu suufiya iyo maaragtay cadaada dacwada saxda ah xataa aan suufiya ahayn لكن الملحدين تكلا يضرقوا صوفيا يا أصحابتي يا ضبا إلى يومنا هذا مكين إن إلا إنا كنا ميانا ضلعين وكلية يا عيتا عيدا يا ضلعين تنا وهوب كان نك حجدا وياه نك هدو حجوا وياه ووح ومارته وحن كبش يوياه عي يمارته وحكشك يا ضلعين يا صورة حميل بوين تبضن كل دقاقة مرك علم الجدل والمناظرة عيدو كمان مدهان علمك يا وحيالها مارته حقيقي أنت كمان مدهان عيدا وحا إسكاله دادك حجدا واي هل كاسي هوشو كبيرامت إمام كاسي حلقاك عي قرطانا وحيالها واجب كوكوا دعوذي إنو قطاه علمي قيدا مركو صوبرتيك بعدي تعريف كيسا يوحا ويهي مقعيس وإمام عالم أه وإلهي ربي قيس تبارك وتعالى ربي قيس آميني وعلمي قيسي برطي
oo rabbi loo nisbeeyey raxmatullaahi calayh, kaasoo u cusboonaysiiyey dadka waxyaalihii daaha laga saaray oo ka mid ah diinta ilaahay tabaaraka wa tacaala ee toosan. Wuxuu nooleeyey sunnadii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dilay oo baktiiyey bidcaday niman badan aasaaseen, waxaasoo ku faafay dhul badan oo islaamka ka mid ah. waxyaalahaasoo ay ka mid ahaayeen shirkigii iyo dalaalaadkii, ilaahay buu ugu yeeray dadka asagoo calaa nuurin wa basiiratin ku taagan iyo wa cilmin. Dadku wuxuu ugu yeeray dacwadii hore ee ambiyadu dadku ugu yeeri jireen, ay ummaddooda ugu yeeri jireen, dacwada ambiyada oo ah tawxiidka inay khaalis yeelaan, tawxiidka khaaliska ee ilaahay tabaaraka wa tacaala ee baraxala iska leeyahay in ay dadku gartaan oo ka soo baxaan, kaasoo ilaahay uusan aqbalayn waxba ilaa tawxiidka inuu ku aqbala mooyaane. Tawxiid la'aan ilaahay waxba aqbali maya tabaaraka wa tacaala. Waa adinka arkay gaaladaas camalka wanaagsan xataa samaynayaan, ilaahay tabaaraka wa tacaala aakhira ka sawaabin mayo, maxaa yeelay asalkii gundhiggii iyo geedkii u ceelin lahaa waa la waayey, oo waa tawxiidkaas oo ah laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah. wuxuuna xaqiijiyey maxamed cabdiwahaab qowlan camalan ayuu u xaqiijiyey laa ilaaha ila allah, oo ah in mid xaq lagu caabudo uusan jirin ilaahayga xaqa oo cibaadada iskale mooyaane. arrintaa ayuu muujiyey, wuuna ku soo celceliyey, dadkuba arrintaasaa ku khilaafeen qaarkoode. waana khudbeeyey, wuuna xaadiray raxmatullaahi tacaala calayh, waxbuu allifay, rasaa'il buu diray dadkii hoose iyo kuwii koreba waa u digay, kuwii fogaa iyo kuwii dhowaa waa u digay. arrinkaas ayuu madaxa saartay ee aadka u weyn ee maaragtay dacwadii ambiyada ilaahay tabaaraka wa tacaala nebi maxamedna ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. arrintaasoo guud ahaan soo hosgelaysa ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa dadka in loogu yeero ee sida saxda ahna loogu yeero, oo ah wanaagga dadka in loo sheego, xumaantana laga reebo, dadkana loo celiyo salafkii ee wanaagsanaa ee saxaabadii iyo taabiciintii radiyallahu canhum waxay ku sugnaayeen dadka in loo celiyo. tacriifkan iyo xoogaa qeexidaan ee imaamkaana ka soo qaadanayno kutubteeda looga hadlay, kutubta qaybo badanoo laga alifayna qayb iyo gadaal ay noogu imaan doontaa ee lagu difaacay dacwadii maxamed ibn cabdulwahaab raxmatullahi tacaala calayhi. asaga taariikhda haddaana soo sheegno qanaabi ibnu bashiri cabdiraxmaan ibn cabdulayf iyo kutubtiisaas ayaad ka fiirin kartaa, iyo kadaalika durrasaniya waa ku jirta raxmatullahi calayh. ninka labaad ee tarjamada juska ugu dambeeya 16aad weeye calayhi raxmatullaahi maxamed ibnu sacuud imaamkii u hiliyey ayaa ka horreeya. magaciisa waxaa la yidhahdaa ninka caalimka maxamed ibni cabdulwahaab raxmatullahi calayh bin sulaymaan ibni cali raxmatullahi calayh. qabaa'ilka wuxuu ka soo jeedaa xandala jilib ka mid ah, xandalana waxay ka tirsan tahay qabiilkaasi, wuxuu ka tirsan yahay qabaa'ilka afarta ee bani tamim la odhan jiray ee caanka ahaa ayuu ka tirsan tahay qabiiladaas xandala loo yaqaano. imaam maxamed raxmatullahi calayh waxaa la dhalay oo hooyadii caloosheeda uu ka soo baxay sanadihi 1115, qaarna waxay dhahaan 1111, laakiin sida sawiraha saxa oo 1115 ayuu dhashay. wuxuuna ku dhashay magaalada la yidhahdo Cuyeyna, waana magaalo macluumo la garanayo Yamaama ku taalla, waxayna ka tirsan tahay dhulka Najd loo yaqaano, waxayna ku taallaa hadda magaaladaasi Cuyeyna loo yaqaano waqooyiga galbeed caasimadda Sacuudi Carabiya ee Riyaad ee hadda la yaqaano. iyada iyo Riyaad waxaa u dhexeeya wax ku dhow 70 kilomitir ayaa u dhexeeya magaalada ilaa hadda Wacaano, magaalada Cuyeyna la oran jiray ee maxamed ibni cabdulwahaab uu ku dhashay calayhi raxmatullah. wuxuu ku dhashay calayhi raxmatullah guri cilmi iyo diin ayuu ku dhashay. aabihiis cabdulwahaab weeye, wuxuu ka mid ahaa culimmadii Najdi iyo qudaadeeda ayuu ka mid ahaa, nimankii maxkamadda. wuxuu ka mid ahaa raxmatullahi calayhi nimankii ugu caansanaa Najdi ayuu aabihiis ahaa, oo maxkamadaha iyo dhinaca sharciga loo soo aadi jiray. awowgii Sulaymaan wuxuuba ahaaba muftigii Najdi ayuu ahaa, awowgii Sulaymaan wuxuuna ahan culimmadeeda kii ugu caansanaa ayuu ka mid ahaa. waxaa la yidhaha riyaasatul cilmiya, madaxnimada cilmiga asay ku dhammaatay xilligaas, gaar ahaan Najdi marka laga hadlayo, oo dhul badan baa looga soo xaraysan jiray oo loo soo aadi jiray, cilmiga laga soo dooran jiray. culimmaa u Najdi asagay uga noqon jiraan arrimaha hoose ee maaragtay qawaamida loo yaqaana islaamka, kutub badan ayuu sanifay oo awowgiisaasi xataa oo la yaqaanaa. waxaa ka mid a sharax uu sharaxay kitaabka loo yaqaana Almuntaha. wuxuu Sulaymaan maxamed ibn cabdullah awowgiisa wuxuu u guuray magaalada la yidhaahdo Ushayqir ayuu u guuray, oo meesha qabiilkiisa asalka uu ka soo jeedaa, oo waa ninka awowgii maxamed cabdullahaab weeye Sulaymaan, halkaasuu qaadi ka noqday oo in badan qaadi ka ahaa.
oo maxkamadaha joogay ilaa markii dambe uga guuray Cuyeyna, halkaas oo iyada qaadinimo ka noqday ilaa uu dhintay. Wiilkiisii ayuuna ka tegay Maxamed ibn Cabdul Wahaab, awowgiis wuxuu ka tegay wiilkiisii la oran jiray Cabdul Wahaab oo ah aabihiisii Sheikh Maxamed ibn Cabdul Wahaab oo dhalay raxmatullaahi calayh, ayuu halkaa uga tegay. Maxamed Cabdulhaab markaas sidaa halkaa loogu dhalay, awowgiis intaa yimid halkaa yimid, aabihiis buu ku dhalay Maxamed Cabdulhaabna halkaasuu asaguna ku dhashay. Halkaa ayuu ku barbaaray calayhi min allaahi raxma, halkaa ayuu ku barbaaray, wuxuuna barbaaray cilmi iyo diin ayuu dhexdeeda ku barbaaray. Waalidkiisii aabihiis Cabdulwahaab ayaana baray ilaa uu qur-aanka xifdiyay isagoo 10 sano jir ah. Calaamaadkii wanaagga iyo najaaxa iyo islaaxan ay ka muuqdeen markii dambena wuxuu aabihiis la xajiyey oo la aaday beytka ilaahay tabaaraka watacaala ee xaramka, waa uu soo xajiyey. Inkastoo aysan sheegin culimmada taariikhda ee ka hadasha arrimahaas, sanadka uu soo xajiyey markuu xajka dhammaystana wuxuu aaday Baytul Xaraam, ayuu masaajidka tegey. Culimmada halkaa joogta ayuu kasoo faa'iidaystay, su'aalo badan soo weydiiyey. Madiina ayuu tagay calayhi salaatu wasalaam, magaalada rasuulka sallallahu calayhi wa aalihi wasalam, halkaa ayuu joogay bil wax ku dhow. Inkastoo Ibn Basaan yidhaahdo 2 bilood ayuu joogay, Cuyeyna ayuu masana kusoo noqday, halkaa ayuu ku guursaday. Halkaasuu masana waa Maxamed Cabdulwahaabe, waalidkiisa ayuu cilmi fiqiga xanaabirada ku akhriyey. Mar labaad wuxuu u guuray Xijaaz, ayuu guuray raxmatullaahi calayh, muddo ayuu halkaa culimmadeeda wax kasoo barbaranaya kasoo akhristay, wuxuuna kasoo qaatay qaybaha kala duwan ee cilmiga caqiida iyo fiqi iyo tafsiir iyo xadiid iyo luqa iyo usuul iyo waxyaalahaasoo dhan. Markaasuu kusoo noqday magaaladiisii Cuyeyna, Maxamed ibn Cabdulwahaab calayhi raxmatullah wuxuu ahaa nin caalim ah oo culimmo badan wax kasoo qaatay. Waxyaalahan wax ka ishaaran waxaa ka mid a, aan wax yar kasoo qaadanayno, culimmadu wax kasoo qaatay, waxaa ka mid a culimmadu wax kasoo qaatay caalimkii weynaa ee muxadidka ahaa ee caanka ka ahaa dhulkaas, Maxamed Xayaat Eyal Sindi, oo ninka xaashiyada saxiixul bukhaariga saaran iskale, ayuu isaguna dhintay 1060 ayuu wax kasoo qaatay. waxaana laga wariyaa sheekhaasi Maxamed Cabdulwahaab wax kasoo qaatay Sindi inuu weydiiyey markuu arkay dadka xaaladooda marka ay ku sugan yihiin xilligaas, iyagoo kheyrka Ilaahay ku tawasulaya, xataa rasuulka baryaya oo dhagaxaanta baryaya, maxaad ka leedahay buu dadkan Maxamed Cabdulwahaab waa sheekhiisi ardigiisu weydiinaya xaaladda muslimka ee markaas gaar ahaan Najd ay ku sugan tahay oo Ilaahay kheyrkii la caabuday. Waynoo imaan doontaa cibaadada maxay ahayd shubahaadka qaybo ka mid a markaan ka hadlayno. Wuu weydiiyey bal maxaad ka leedahay dadkaas, isagoo u naxaya oo maaragtay ka murugaysan Maxamed Cabdulwahaab ayuu wuxuu yidhi haa ulaa qowmu dalla sacyu fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, waa dad adduunyada camalkooda uu ku dhammay buu yidhi, hase ahaatee waxay ismoodeen bu inay wax fiicnaynayaa. Qaarna waxay dhahaan haa ulaay mutabaru maa hum fiih wa baatilu maa kaanuu yacmaluun, yacni cibaadadan kheyrka ilaahay caabudayaan adduunkana ku egtaa waa baatil, laakiin waa aakhiro waxba uma yaallaan, oo qof shirka ku dhacay waa u dhammaata, soo noqod malaha hadduu shirkaa ku dhinin. Inallaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa, ilaahay maba dhaafo min loo shirki sameeyo oo yacni kheyrkiisi la caabudo la baryo. Qofkii sidaa ku dhintana ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu yidhi looma dhaafiyo. Masaa'isheena dambe ee qaybo ka mid a noogu imaanaysaa shirkigii uu ka digay Maxamed Cabdulwahaab iyo dacwadiisa saxa ilaa yowmina haada sidayna ku taagan tahay. Sheekhaas ayuu wax kasoo akhristay, ijaasana ayuu siiyey, waxyaalaha ka wariyey, cilmigiisa ayuu kasoo faa'iidaystay. waxyaalaha culimmadu wax ku akhriyay waxaa ka mid ahaa asheekh Cabdullaahi ibnu Ibraahim ibnu Sayf Najd, ninka caalimka ee weynaa ee caanka ah, ayuu markii dambena madiina degay ayuu musalsalul xanaabilah ayuu ku akhriyey oo uu kaga faa'iidaystay. kadaalika wuxuu kale ku akhriyey cilmi badan uuna ka faa'iidaystay. culimmadiisa waxaa ka mid ah aabihiis, culimmadiisu ka mid ah Cabdulwahaab ibnu Sulaymaan, waxaa kaloo ka mid a culimmadiisa Shihaabuddiin al-Mawsili oo qaadigii Basra magaalada Ciraaq ku taalla qaadi ka ahaa ayaa ka mid a culimmadiisa. culimmadiisa waxaa ka mid a Zaynuddiin al-Maqribi raxmatullaahi calayh, Xuseyn al-Tamiimi ayaa ka mid a, waxaa kaloo ka mid a Cabdullaahi ibnu Muxamed ibni Cabdilatiif al-Shaafici al-Axsaay ayaa ka mid a culimmadiisa. waxaa kaloo culimmadiisa ka mid a culimmada hadda aynu soo sheegnay oo Sheekh Cabdullaahi ibnu Ibraahim ibnu Sayf oo ninku kasoo faa'iidaystay fawaaid waaweyn ayuu ka mid ahaa. walidaalika musalsalka xadiiska alraaximuuna yarxamuhum araxmaan ayuu laba dariiq ugu ijaasiyey, oo dariiq ibnu muflix can sheikh alislaam
أحمد ابن تيمية إلى إمام أحمد سنة كوجلي أيو إجازة كسيجي وهل كاسي أو إجازة كجفا إذا استي طريق لبنان من طريق عبد الرحمن بن رجب من قيم عن النقيم الجوري عن شيخه شيخ الإسلام عليه رحمة الله إلى أحمد بن حنبل جاريو سنة كاسي وحكر أبن إجازيين وشيخ هذا إجازة إسيين أي مبضن عبد الباقي الحنبلي أي كم بدأ عالمك حلقيسي علماء وووينا كاميدا ها حق قراءاتك علمك يتعلمك وحقو جازي وجازي كسية صحيح المسلمك إلى بخاري لغاري صحيح البخاري أنك وضع إلى بخاري لغاري أي سنة كيسي كسية وكذلك صحيح المسلم يشروح ذو صحيح عنك أي جازي كسية سنة كبير عامي الشيخات إلى بخاري مسلم قلي ينمنك شرحي والنووي من حجر العسقلاني وهو الريان عليهما رحمة الله سنن الترمذي والنسائي من ابي داود من ماجه كذلك مؤلفات الدارمي عليه رحمه الله اي سند متصله وكسي وحلصين وحوي محمد بن عبد الوهاب قف ان علم الله ارمها لما بسيه اجازه سي اسانيدس مسند امام الشافعي سند هان لو سيي او جازه وكذلك موطا امام مالك مسند امام احمد اي كتب بدن عالم كاسي سداس اي اجازين كا اسو قاطي او اوغ سو قاطي علماداس wax badan oo cilmi ayuu ka soo faa'iiday culimadaas markuu cilmiga soo xasliyay oo tafsiir leh oo fiqhi leh oo luqad leh oo usul leh oo caqeedka ugu horeeyaan oo culumti kala duwan ee islaamka markuu wax badan soo helay oo xadiisti rasuulka kaleey salaatu wasallam soo helay oo bukhari iyo muslim asanidoodu soo helay oo sanad lagu soo saaray ijaaso intuu soo bartay ka bacdi tirmidhigi iyo nasaa'i iyo abi daawud iyo kalaalka kutub badan iyo muslim imam shafi'i ahmadi markuu cilmigaasi soo xasliyay oo soo helay imaam maxamed ibn abd al-wahhab wuxuu ku soo noqday wadankiisi sida caadada oo salaf kooran caadadu ahayd way safrayaan rixlay sameysanayaan cilmi bay soo baranayaan way soo noqonayaan dhulkoodii bay ka bilaabayaan dacwada iyana wanaaga dadka baraan waana sida lagu yaqaano culimada saxda iyo dariiqadooda wadankiisa ayuu ku soo noqday sanad ayuu joogay sida uu tilmaamayo saaxiibu mashaahir najd sida uu tilmaamayo basru markaa u guuray بصر وررتي أو عراق وطال مركز علماء هالك تشوكتوا حكوا آخري أو يعني علمي حكوا آخري لأن عي أي مدى مركو علم أرض وحصوبرتو أما ضارب وحصوبرتو أي مدى كل دوانا يكو آخرين يا علوم تان مركا إجازة السنة يا مركزي مركا أقعدان إنه فائدة استي محمد المجموع البصر أيكو آخري علماء كم بدها ومركا عالمك أقوينا بصر كم بدها علماء أقوينا كم بدها هالكاسي إقامة النجا يعني تشوكتان كو تشوكا محمد عبد الله رحمة الله عليه بصرة wax badan bay qaadato sanaday qaadato oo way qaadato halkaas uu xadiisii ku qoray fiqhi ku qoray luqadii ku qoray halkaas aad dacwadii ka bilaabantay marka basra asagoo jooga ciiraaq jooga ayuu dadku inuu tooxidka ugu yeero halka ka bilaabay dacwadana iyo baryada ilaahay ilaahay baa iska leeb oran jiray ilaahay baa laga baryaa roob ilaahay baa laga baryaa amaan ilaahay baa laga baryaa caruur ilaahay baa laga baryaa caafimaad laakiin nimankii jooga inxiraafsana halkaasii joognaa mayay ku leeyihiin qabriga siimar sheekh hebel halkaa tag halkaasuu dagaalka ka bilaabay marka macrakadii baa halka ka bilaabatay oo isagu wuxuu leeyahay ilaahay keliga caabuda iyaguna waxay leeyihin maya sheekh in la siimara waajiba jin in la siimara waajiba qabrigan waxaa ku aasan aan la aqoon ayaa in la siimara waajiba isaguna wuxuu leeyahay maya ilaahay baa yidhi udcuunii astajib lakum isoo barya waa idinka ajiibiyaa baryada allah iska leh إلهي با مساجد دي ميلها لغو عبادة إسكاله إلهي غير كيس الله برينا إلهي تبارك وتعالى وحول يا محمد عبدها بريد إلهي عيدك لها وليحننا عيدك لها بريننا داتكو أرنتكو إنكر وحكو إنكري صالحين تلا بريه أولياد الله بريه أيها قرقارك اللي ويديسانيو لباتضو مركي تماد أيها اللي منقليو لباتينكو ووين ولبا وحول يري محمد بن عبد الله عليه رحمة الله أولياد يا صالحين حقا إن نقول ليه وحاوية إنا راعنو أو تعلانو wadadeen nooga tageen ikhlaaska ku dhisnay cibaadada iyo mutaabacada nabi maxamed raaciye iyo dardaanka wanaagsanaa in nooga tageen inaan fulino iyo amarkoodii nahaygoodii diinta waafasan inaan fulino ayaa waajiba ee maahan xaq ilaahay leeyahay ayaga u leexino halka way meesha la isku hayo ilaa yowmina waa la isku hayaa ilaa yowmal qiyaamatin sidaas ay ahaanaysa oo baatilka iyo maarati xaqu sidaas ay u labad lagdamayaan arrintaasna uu kula dooday si wanaagsan oo xikmad iyo wanaag ku jiro iyo mowcido wanaagsan culimadii basar basra iyo magaalooyinku dhowa arrintaa u sheegay caamadii ayuu arrintaa ku keeray wuuna uga digay sawa xadiista iyo aayaadka iyo aqwaasha culimada iyo taabiciintii wanaagsanaa iyo saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa hore ee salafu saalix haysta aqwaashoodii iyo maarad adilada cuskanaya
ayuu uga digay oo yidhi arrimahaasi ha samaynina oo ka carara qubuurta lama caabudo lamana baryo layskumana barakeeyo arrimo badan buu ishaaray dalaalaadkii iyo shirkiga dadka ku sugnaayeen ayuu inkiray wabitaali ma ahan inaanu tilmaamayna dad xaq ku taagnaa oo xilligaa jiray ma jirin laakiin dhibaatooyin badan baa qabsaday oo qaarkood sabar ma lahayn inta uu sabrin maxamed cabdi maysan sabrin qaarkood waxaa laga yaabaa cilmi ay dadkaasi shubahaadkooda ku burburiyaan may ahayn laakiin dad wanaagsan yaman iyo maaratay naj iyo culimo wanaagsan oo shirkiga tilmaamaya dadka guda way jireen laakiin fahamkoodii ee xagga culumta aada ugu xal dheeraayeen qaarkood waa iska yara qaarna waxay dheheen naga daaya dalkeenna dadkeennaan iska daba raacaynaayo waxyaalahaasay tilmaameen laakiin maxamed cabdi asagu waa muujiyey hawshiisa maxaa wiilba maalinba meelba ka soo baxaa iyadoo haddana dad wiilal ee wanaagsan ay joogaan culimo wanaagsan iyagoo beledka jooga haddana mid wanaagsan uu ilaahay ka soo saaro asagoo dacwadiisa si fiican ugu dhiirto u sabra waa iska dhacda waa macruuf taariikhda islaamka kuwaas ayuu ka mid ahaa maxamed ibni cabdilwahaab calayhi min allaahi araxma culimmadii marka dalaalka ku sugnaa iyo xumaanta ee shirkiga dadka ugu yareeya basre joogay qaarkood ayaa waxay dhaheen wadaadkan waa in laga saaraa magaalada amala dilaah xoog bay magaalada uga saaray waa dhibeen basre ka saare isagoo keligiis maxaa loo saaraya cilmi ku doodi mayaa adin lama haysta wax taqliida weeye muqallidiin xataa taqliidka hadday wanaagsiyaan oo wanaajiyaan maxaa kaa baa mana raacin nebi maxamed dariiqiisa wanaagsane xataa culimmaday sheegeen in raacsan yahay taqliidkoodii ma raacin meel dhexay ku dhibeen marka keliga asagoo biajli illahi loo dhibay ayuu magaalada basre iskaga tegay maxamed ibni cabdilwahaab caleyhi raxmatullah isagoo weliba waqtigu kulul yahay oo qoraxdu tahay bartamaha ay joogto xilli jiidaan la joogo waa iska baxay isagoo u socda magaalo la yihahda zubayr amba zabir ayadoo isagoo u socda oo magaaladii ugu dhoweyd basra ahayd halkaana waxaa joogay dad badan oo culimada najdi ka mid ah laakiin dagaaladii iyo faqrigii dhulkaa ka jiray iyo gaajadii ka soo cararay oo meeshaa soo degay oo qaar uu yaqaano oo magaalada joogay intuu jidka sii socday oon xun baa qabtay maxamed ibni cabdilwahaab ilaa uu ku dhawaaday in oon iyo gaajo uu u dhinto hase ahaatee ilaahay tabaaraka wa tacaalaa magaalada u socday nin ka yimid ama u socday ayaa ilaahay tabaaraka wa tacaalaa ku badbaadiyey ninkaasaa ilaahay tabaaraka wa tacaalaa ku badbaadiyey sida ilaahay caadadiisa iyo dhaqankiisa ay tahayba oo ilaahay qofku doonaya inuu diintiisa ku gargaarsado in badan waa badbaadiyaa isagoo imtixaankuna la socda ilaahay waa badbaadinaya tabaaraka wa tacaala ninkaasaa biyo siiyey dameerku saarnaabu kusii qaaday ilaa uu magaalada gaarsiiyey imaam maxamed ibni cabdilwahaab halkaas wuxuu ku alifaa la yihahdaa kitaabkiisa cadiimka ee kutubtiisa markaan ka hadlayno dhaxalkuu ka tegey ku jira oo la yihahda kitaabu tawxiid alladii huwa xaqullaahi cala alcabiid tawxiidka oo ah xaqa ilahay addoommada ku leeya wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun ayay ku dhisan tahay ama ciwaanka ugu dhisan muddaduu joogay basra ayuu alifay oo kitaabka qoray baa la yihahdaa sida uu sheegayo wiilka uu awooga u yahay ee caalimka kale ah ee asheekh cabdiraxmaan ibni xasan saraxay kitaabu tawxiid qaarna waxay dhahaan xuraymana magaalada ilaah markuu joogay oo basre ka soo noqday ayuu alifay qaarkood ahaan caalimkaani wuxuu ahamiyey oo damcay in uu aado shaam dhulkii la oran jiray oo suuriya iyo urdun iyo ka mid aha iyo labnaan iyo dhulkaas shaam inuu aado ayuu ahamiyey oo uu ka soo qaato culummada xanaabilada iyo a'imada kale ee halkaasi jooga ee caanka ah maxaa yeelay shaam waa dhulkii sheikh alislaam ibnu taymiya iyo ibnu qayim ibnu kathiir dahabi mizi iyo a'imadii waaweynaa dhulkii ay ku noolaayeen oo ku dhinteen weeye marka dhul aada u baraka badana buu ahaayo rasuulka ilaahay ammaanay cilmiga waa loo raadsan jiray marka halkaasuu damcay inuu aado hase ahaatee beesadii iyo safarkii wuxuu ku aadi lahaa iyo maaragtay nafaqadu sii isticmaala intuu safarka usii socdo ayaa uu waayo yacni ka gaabatay uu iska noqday marka magaaladiisa ayuu kusii noqday isagoo sii maraya magaalada axsaa la yidhaahdo isagoo usii noqonaya magaaladiisii uu markii horeba ka yimid culimmada axsaa joogto masana waxaa kasii qaatay cilmi iyo fiqi uu kasii gudbay walidaalika caalimkii culimmadeedii magaalada axsaa la yidhahda ka mida ayuu cilmi badan ka soo faa'iidaystay oo shaaficiga ahaa ee caalimka ahaa caalimkaasna wuxuu u kulmiyey maxamed cabdiwahaab culimmadii magaalada ayuu isku kulmiyey say isu arkaan halkaasi oo ay ka mid ahaayeen culimmadaasi cabdullaahi ibnu fayruus raxmatullaahi calayhi sida uu leeyahay wiilka awuuga u yahay oo caalim kale asna oo xafiidkiisii cabdiraxmaan xasan oo saaxibu fatxulmajiid wuxuu leeyahay xilligaasi wuxuu ka helay kutubtii sheekh alislaam ibnu taymiya iyo ibnu qayim ayuu halkaasi ka helay oo caalimkaasi agtiisa uu ka helay shaaficiga ahaa aad buun ugu farxay maxaa yeelay aad buu ammaanay caalimkaa shaaficiga maxamed cabdi aad buu ammaanay aadka weliba aqoonta u leeyahay caqiidadii imaamu axmed ayuu aad ugu ammaanay magaaladiisii xuraymala ayuu ku soo noqday
markuu kasoo tagay axsa magaalo la yiraahdo aabihiis wuxuu u guuray magaalada la yiraahdo markuu iskhilaafeen amiirkii meesha xuraymala xukumayey markay iskhilaafeen magaalada la yiraahdo cuyeyna amiirku xukumay markay iskhilaafeen waalidkii maxamed cabdulwahaab ayuu iskaga soo guuray magaaladaasi aabihii maxamed ibni cabdulwahaab raxmatullaahi calayh oo xuraymala ayuu usoo guuray isagoo markaas wax ku akrin jiray aabihiis oo cilmigiisa ka faa'iidan jiray sida kutubta tafsiirka axaadiista kutubta ibnu taymiya ibnu qayim iyo kutub kaleo walidaalika waxaa lagu tiriyaa labadaa imaam shuyuukhdiisa kuwa ugu waaweyn maxamed cabdulwahaab ibnu taymiya ibnu qayim kutubtiisa ama kutubta maxamed cabdulwahaab u qoray nuquushooda aada bay uga buuxdaa ibnu qayim iyo ibnu taymiya hadalladoodii aada buu xoga soo raraa kutubtooda aada u mudaalacaysa aada u yaqaanay waana kuwa mudan dee kutubtooda arrintaa in laga soo raro waa aima waaweyn oo buura ah oo jabalina caleyh raxmatullaahi xuraymala ayuu masalan dacwadii ka bilaabay leanna waa nin xaqa uu muuqdo oo cilmi soo bartay halkaasuu cilmigiis ka sii bilaabay xaqiijinta tawxiidka oo laga saarayo shirkigii nimankaas waxay ku dareen aabihiisaa markaa u naxay aabihiis ayaa u naxay dee waalid suu ilmihiisa ugu naxo oo kale oo wuxuu yidhi xoogaa isgaabi yani meesha ilaa cadow badan baa joogee xataa nimanka madaxda ee meesha xukumaa culimmadaasi xunxun bay la xiriiraan markii dambena aabihiisa ayaa dhintay oo geeriyooday raxmatullahi calayh markaasuu guntiga dhiisha iskaga dhigay oo u tafaxaytay inuu dacwada sii muujiyey caqiidada saxda wanaaggana dadka u sheego ilaa ay arrintaasi ciriiri gelisay ahlu fisqigii iyo dadkii fujuurka u saaxiibkaa oo ay la yaabeen oo yacni ay xumaan gelisay leanna wanaag markaa meel ka sheegtid kuwii xumaanta aabbaha u ahaa ayaa meesha farfadhiyo way ka xumaanayaan oo way nacayaan oo way ka ciiloonayaan kuwaas ayaa soo kacay oo markaasi xataa isku dayayba inay dilaan markii dambena waa loo sheegay gurigiisay soo tafeen iyagoo rabay inay kuwa sufahaa intay usoo direen soo dila ay dhaheen markii dambena waa iskaga baxsaday uu iskaga tegey lug ayuu uga baxay magaaladiisaas amiirkii magaalada xukumay ayaa magaalada uu joogay ayaa wuxuu ku yidhi nin kaloo amiir u ahay oo mushaarkana uu siin jiray ninkaasi maxamed cabdulwahaab leeyahay inaad soo deshid inaad magaalada ka saartid waxba kama dhexeeyaan haddii kale annagoo kugu soo duuliya magaaladan kaa qabsanaya iyo xukunka mushaarkan kusiiya khiraajkan kusiina waa kaala noqonaya ninka asagoo adduunyadaasi doortay ayuu wuxuu ku yidhi asheikh maxamed ibnu cabdulwahaab inaan ku dilno nooma qurux badna marka magaalada nooga bax oo ka tag haddii kale ninkaasaa nagu soo duuliya awoodaan iskaga celinana ma hayno maxamed cabdulwahaab waa iskaga tegay raxmatullahi calayh iskaga tegay lug buu uga baxay magaaladaas isagoo u socda xaggaa iyo magaalada darciya la odhan jiray ee uu halkaasi dacwadiisa markii dambe ku log dhigatay oo ninkii amiirka halkaa xukumayay uu gargaar siiyey aasaasihii dowladdii koowaad ee sacuud carabiya maxamed bin sacuud caleyh raxmatullahi oo magaalada darciya xukumayey ayuu u tegay magaaladii buu galay ardadiisii mid ka mid a oo magaalada deganaa ayaa gurigiisa kusoo dhoweeyey sheekhii hadde waana lais ilaalinaya markaas waxaa loo sheegay ninkii amiirka meesha xukumay caalim inuu soo galay weyn gaar ahaan dad wanaagsan oo xaaskiisa u sheegay ayaa xaaskiisiibaa u sheegtay islaam wanaagsan buu qabay imaamkaas iyo ninkaas amiirkaa markii dambe waxay ku tiri ilaahay haniimo ayuu kuusoo kaxeeyey ilaahay haniimo wanaagsan ayuu kuu soo kaxeeyey haniimada ka faa'iidayso iyadoo ninkeeda ku leh oo markaasi ninkii xukumay ah magaalada darciya oo markaasi ah maxamed bin sacuud oo aasaasihii dowlad sacuudiya ahaa wuu u yimid markaas hadalladii ugu wanaagsanaa ee uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa markuu sheekhu u yimid wuxuu yidhi magaaladaan soo gashay khayr ku bishaarayso cizi iyo difaacna ku bishaarayso ninkii amiirkaa dhahaya maxamed cabdulwahaab buu ku leyay markuu guriga ugu tegey walidaalika waxaa la yidhahdaa wuxuu yidhi igu yeeran sheekha xaaskiisa waxay tiri maya adigu inaad u tegtid waaya isagoo inuu ku yimaada maaha isagii baa ugu tegey gurigiisa way sheekaysteen wuxuu ku yidhi abshir magaalo aad soo gashay tii ugu khayr badnayd ayaad joogtaa bishaarayso buu yidhi anaa ku difaacaya carruurtayda sidaan u difaacayo ayaan kuu difaacayaa buu yidhi cizi iyo baraka iyo wanaagna ku bishaarayso diin weye waxaad ugu yeerisay buu leeyahay dadka waa tawxiid saxa oo wixii aayaadka iyo qur-aanka iyo axaadiisaan ku naqaanay kaasuu yay dadka wax ugu yeerisa wax sunlamaada imaane ee dadka ugu yeer buuxis ana difaaca igu hadlee buu yidhi garab istaagga cid kastoo ku khilaafto dacwada saxdaa khilaafsta inaan yacni dacwadaasi munaadarada iyo naseexada ay wax u qaban weydo inaan gacan wax ugu qabto igu hadlee buu yidhi nin amiirul ciidallo oo magaalada xukumaana wuu ahaa way socoto markuu wuxuu yidhi maxamed cabdulwahaab adna wanaag ku bishaarayso weyn mustaqbalkaada wanaagsan maxamed ibn sacuudow bishaaraysa adna waad sii joogi doontaa caaqibadaada ilaa yowmin hada waa dhashiisa waa kana aal sacuud nimankii leeyahy halkaasi ka soo jeedaa oo imaamkaasaa dhalay
إلى يومنا هذا رشي محمد عبد الوهاب وكواسا معروف معروف آل الشيخ اللي آل سعود ورشي محمد عبد الوهاب الله إمام عالم أنت دعوة إسلام كسحرة أهي لي إلى يك أبو المريه تبارك وتعالى هل كاسي بعكوا قلين أيقوا هذا لا بدن أي دحمرين عمرك دم ويري هداد لكم في عنا أما نجور تام وحين مقالة مقالة أنا هين دورن مي مقالة أنا كن ورانية سيدي وهل كا أقول نورا رحمة الله تعالى عليه علماء لولك كلا نورا كن نورا أي ورقة يو أدري هؤلاء بدن أو شبهات كسرولين يو ضد بدن الصواب وغضي أو إماضي نو قابلي مركز دم وحين قط الدرعية مقالة هو وين دعوة كفافتي ميال بدن بالوجو صح رئيستي الدنيا كم بدا وعلمك لجبرن شري نين كان حق سياسي أمامك وقابل سنة محاول عبد الله الكاس وتدريسين جل علوم النوعية ذا كلا دون أرنتنا سداسة كسرعتي إلى مركز دم علماء الصو أي حوجا أرنتاسي أي حمان جلسي يكون حاقدين تها حاسدين تها حسد يدعو ذا صحراء علمك الشيغاني يجهاشي عوام تقيبا كاملة إلا إسكو ديان إنا يبا كتخلصان هسا آهات الدفاع وناكسن ومارك إلا كيس لغي مادو وكهلي إمام كيماشا حكومي محمد بن سعود أي أرنتاسي كسور تقلي ويدي ونمانك حاقدين تها أي أرنتو ذا كسور تقلي ويدي قرني بكل واد محمد عبد الوهاب وسند تربضان سند آدو تربضان وي سند هاسولي وكو عمل الدعوية عباده باقي الدمرة مركو وينادي أي مدي يأدي دي ساتيس تربضاني وليب رشي سي آدو بطي وعلمه ووين نقضي مركي الدمرة وحو أن النقضي إنو إلهي اسكع عبادة بضيو أيضو آخرين تري إن بضان محال عبدو حكمي دي حلقة آخر كسنة لشي سي ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وبالحقيقة دعاء إله وكأقبل تبارك وتعالى سدى أن أقتشي النصا حدا مركي دادي سويناتنا وحيا ربنا أرهن تاسي وحو عبد العزيز ودلي محمد بن سعود وإم أمير كدن بي أبيس مركو دنتي بعض الله قلي أيو أرهم هي ودن أديبي يعلم دي مركاسي لن نوليد همين كيس الصلاة يقران آخر سيكون نولين شري إلى دنتي محمد بن عبد الوهاب كن لببغل يلحدي مركا او كل راحيستي إشي سنة كدكتي حقي مركو فافي بعض الكينا او ماشا كبحي أيو أي أتمد تي إلهي تبارك وتعالى إلى يومنا هذا دعو دي سنة ويسي سعطا وحانا نو دنبي إن شاء الله مؤلفات كيسي يدحلكي أكتغي يدفاع يدفاعين مسلمين تي علماء الدنيا مالك استكون نولا يشبهات كأي كسو أروريان دعوة محمد عبد الوهاب كوا أعداد دعوة الله كتوابي الدودة أنغو كتبتك صورة رينا وحيالها كماليهن إلا إنا إن صورة مويان وأفصل مالي إن كوكسو قدبيو مويان وحكالي كماليه وح كتبتك وضا قران علماء دونا يقرقارين بايكا هذا اللي كلمة دينا قيبت أقوه الرئيسي هل كاهينو تشوكت هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.